labada asxaabteeda ninkii Sir James ahaa ayaa meediyaha haysta markii ugu horeysay wareysiyo bixiyay oo dhinacyo badan taabanayo walle Manchester City iyo Liverpool oo hanjabaadkii ugu weynaa hawada loo soo marsiiyay Manchester oo goor dhow lagu soo celin doono maqaankay ka taagneed kubadda cagta garoonka Old Trafford isbeddela ku imaaday gabdhihii lagu wareejin doonaa waraanku u haya Greenwood ma ku soo laaban doonaa Manchester waraankaaga haya sidoo kale wax badan oo ka hadlin ninkan oo xaaladda gudaha United iyo xaaladda banaanka wax yar wareysigiisu waxyaalaha ugu muhiimsan ma kaaga soo qaadan karaa ma ku falanqeyn karaa ilo joog laaksar sheer garay aragtidaada ka dhiibo aad baad u mahadsantihiin ninkii Sir James ahaa ayaa wareysi bixiyay wiigan gudihiisa Sir James wax badan oo ka hadlay meelo badan ayuu taabtay Manchester United muddo 3 sano gudaheeda waxaan ku soo celin doonaa ayuu yiri maqaankii ay taagneed waqtigeedii hore ee abooda badneed naadiga Manchester United wuxuu yiri maanta uma balan qaadi karo yiri taageerayaasha Manchester maalmo mise hal sano mise 2 sano in Manchester United maqaankeedii aan ugu soo celin karo dhahay wax walba waxay u baahan tahay ayuu yiri dulqaad kalsooni iyo sidoo kale iyo garab istaag ayuu yiri bal fiiriyo yiri Manchester City iyo Guardiola yiri Guardiola sanadkiisa ugu horeeyay mise labadiisii sano ee ugu horeeyay uu yiri tiimkan awooda badan ee adduunka giligilaayo yiri hore kama soo dhisin oo yiri waqti iyo dulqaad la siiyo dhah anagana midaasaan u baahanahay oo yiri tiimka isbeddel weyn ayaa ku socda ayuu yiri dhanka maamulka iyo wuxuu yiri shaqaalaha kore ayaa horta laga soo dhisaaya ayuu yiri tiimka kadib ayay xaaladda tiimka hoose markaas ayay imaan doontaa ayuu yiri mid kale wuxuu sheegay agaasimaha aan dhahay Ashwood ninkaan ay dhahaan Newcastle ayaa wax laga weydiiyay inuu United oo u soo socdo wararka suuqa ku jira waa sax ayuu yiri ninkaas anaga waa doonanay wada hadal ayaa noo socda inaan keenno ayaan rabnaa ayuu yiri waxyaalaha aan ku dhiseyna tiimka ayuu ka mid yahay oo dhahay maxaa yeelay ninkaas Ashwood asiga ayay bariyadiisa too dhahay inuu Manchester imaado oo maamul oo ka noqdo dhahay sidoo kale wuxuu ka hadlay kubadda dambeysa ee aan ku ciyaarno mid aan ku qanacsanahay ma aan oo dhahay waa ogyahay ninkan kubad wanaagsan inay Manchester ciyaaroon kubadda laga tagay inay maanta tiimkayga ciyaarto wuxuu dhahay kuma qanacsani midaasna isbeddel ayaan ku dhigi doonaa ayuu yiri sidoo kale wuxuu yiri aniga waxaan rabaa ayuu yiri Manchester City iyo Liverpool tiim ahaan wuxuu yiri labada tiim ee ugu awooda badan waa ayuu yiri waqti xaadirkan Premier League sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rabaa ayuu yiri inaan habada kaga saaro fiiriya aniga waxaan rabaa ayuu yiri Manchester City mise Liverpool midkood inaan habada ku cunaan rabaa ayuu yiri maqaankoodana aan soo istaago sidoo kale waxaa la weydiiyey Manchester City hadduu ganaaxa lagu soo eedeeyo oo ku dhaco oo zerbi lagu celiyo sidee u aragtiin noo ayuu yiri aniga kuma qanacsani ayuu yiri Manchester City in zerbi loo celiyo mise ganaaxa lagu soo oogo dhahay yaan ka arsanaa ayuu yiri aniga yaan ka arsanaa ayuu yiri ujeedkeygu ugu weyn buu yiri Manchester City inaa habada ka saaraan rabaa oo dhahay Guardiola magaaladan Manchester maqaan hal tiima ku lahaa tiimkaas maqaankeeda inaan ku soo celiyaan rabaa uu yiri waana Manchester United maanta uu yiri hadii zerbi loo celiyo mise ana Guardiola oo baxo hadhow xalii leeyahay FA ga ka saari magaalka anigaan rabaa ayuu yiri sababteed inaan ugu saaro Manchester City iyo Guardiola habada awooda ay ku leeyihiin horyaalka Premier League oo dhahay lugteeda rabaa inaan kaga saaro Allah ara ninka
ورا سير جيمس محا كو خرسن نيو نيو محا كو خرسن وركان وا وين محا وا نيو هوريا مانشستر ومخانكيدي ان كو سو لاوانين اه وددكي كعبسينو سينبه تيمم كلام سو هذا القادن ارسنال ايو تشيلسي ايو وحا سيتي وكلو قلوخش واي وحا كلو قلوخش واي لابا تيم على سو قادي تيمك مغالد مانشستر نوغو هايستو اي تيمك ان حفالتنا اي ليفربول لابا داس تيم اكلو لو داني habadana inaan ka saaraa rabaa wiir manchester markay soo laabato saddex sano gudeedan aboodaas ku soo celinaa wiir allah wara anagoo soo laabanina afkiyaabo hola afkeena ka baxayaa gubooyba tiimamkii sidoo kale greenwood ayaa laga weydiiyay xaaladiisa inuu ku soo celin doono in greenwood la dhaafi doono wuxuu yiri greenwood xaaladiisa waa aan ka fadhiisan doonaa ayuu yiri horta waxaan fiirin doonaa ayuu yiri ninkaas greenwood miyo u wanaagsan yahay tiimka miyo u dagaalami karaa tiimka akhlaaq ahaan sidoo yahay sidee loogu qanacsan yahay tiimka inuu ku soo laabto greenwood ma yahay nin ku habboon manchester united dhiiggu u shubi kara haddii la soo celiyo waxyaalahaasoo dhan ayuu yiri go'aan ayaan ka soo saari doonaa meelo badan ayaana ka fiirin doonaa ayuu yiri xaaladda greenwood sidoo kale garoonka old trafford ayaa wax laga weydiiyey wuxuu yiri xaaladda garoonka old trafford hal bilyan ayaan ku dhisi doonaa ayuu yiri garoonka old trafford laakiin waxaan qorsheynaynaa annaga garoon cusub inaan samaysano ayuu yiri oo 85,000 mise 90,000 qaada ayuu yiri kadib garoonka old trafford haddii qorshaheena noqoto waxaan ku wareejin doonaa ayuu yiri gabdhaha kubadda cagta ciyaara ee manchester united allah war tiim manchester united markii lagu dhahay hooyada premier league way waadiide war waxaa lagu leeyahay hadda xaaladdaas hadday dhacdo eeba run noqoto tiimkii ugu horeysay labada garoon ee ugu waaweyn premier league manchester ay noqoneen dhan gabdho markii la dhaho iyo dhan kubadda cagta ee wiilasha markii la dhaho hadday noo suurto gasho dhahay sidoo kale xaaladda ten hag ayaa wax laga weydiiyey wuxuu yiri ten hag waqti xaadirkan ma rabo inaan ka hadlo yiri ilaan arrinta waxaa la soo dhisooyaanoo qeybta hoosaa la soo dhisooyaa maamulkiiyaa la bedelaa eena dhanka suuqgeynta eena waa la bedelaa ee dhanka ciyaartooyda ninkan manchester city ka imaaday ee madaxa operationka laga dhigaa ninkan newcastle ka imaanayo waxaa laga dhigaa ee dhanka iyo xidigaha iyo guddoomiyaha dhanka adiga eena directorka waxaa laga dhigaa tiimka oo suuqa wixii soo galaay wixii baxay waxyaalo badanaa la soo dhisooyaa meelaha ee ugu liidata manchester laga soo dhisooyaa tiimka kadib baa ten hag loo imaanaa ten hag waqtigaa ma la taaban karo united xaaladaha ay ka dhimanaysa sanadihii ugu dambeeyey markii laga soo dhiso ayaa ten hag loo imaanaya aniga middaas waa ila saxsan tahay wuxuu yiri aniga ma rabo dhahay qaab ciyaareedka mourinho wallaahi ninkaa caadi baa waraa ninkaa aniga wareysigan gacanta ka taagay wuxuu yiri ma ku dhahayuu yiri tobabara jose mourinho kalaan keenaa manchester mana ku dhahayuu yiri tobabara guardiola oo kalaan keenaa manchester ninkaan wax badanaa u qarsan hadalkan sarbeebka wax badanaa ka ninkaan wax badanaa u qarsan ninkaan dhiigga manchester waaye yaraantiis ilaa hadda manchester la taageerooya marka ninkan wax badan oo ka hadlay xaaladda united isbeddel badanaa ku dhacaayo wuxuu sheegay isbeddelkan maalmo iyo hal sano iyo laba sano inaysan ku imaan karin waqti ay u baahan tahay in la siiyo marka maxaa idinkaga baxay wararkii aan ka tegay wareysiga aada u dheeraa waxyaalihii uu sidoo kale aan ka tegin waxaa la weydiiyey ninkii la xifaaltamaya united sheerkeeda ee ninkii ee ahaa sir jasin waxaa la yidhi ninkaas inuu adduunka ku nool yahayba ma u maleynaayo wuxuu yihi ninkaas aad sheegaysiin hal maarin heer garaysan inay meel la fadhiiseen ma la hadlin oo dhahay inay manchester ay iibsanayeen ini kale maba ogiyo yiri adduunka inay ku nool yihiin ini kale ar adduunka markaa meel aad la tartami ku tartamays addaad heshid allah oo laguu kor soconaa hadalaa lagu bahdilo ninkii carabka ahaa aniga inkastoo ninkaas carabka aan la jiray ugu dambeen video waa idinku dheereeyey wax badanna waa ka tegay intaan kuu sheegay maxaa kaaga baxay maxaa kaaga baxay ninkaana maxaa hididiilo ah ee ka soo socda taageero manchester haddaad tahay iyo haddaadan ahaynba aad baad u mahadsantihiin.